naadiga akhriska iyo qoraalka halgaraan ayaa munaasabad loo bixiyey bandhigga hibooyinka farshaxan sawir gacmeedka ku soo bandhigay magaalada Burco. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda ujeeddada ka warbixiyey Gaariye iyo Cabdiqani Maxamed Sahal oo ka mid ah xubnaha halgaraan. Munaasabadda waxaa caawa soo qabanqaabiyey waaxda bandhigooyinka iyo bandhigooyinka farshaxanka iyo sawir gacmeedka ee halgaraan, iyagoo martinaya ugu yihiin iyagoo ula artist. Wax suganeed baa jirta oo aan ka mid ahay wax jirta bandhig hibeedka wax weeye ka shaqeysa hibooyinka caruurta, wax jirta bandhigga bugaagta, waxa doora wax weeye saawgeed qof kasta oo wax weeye hal abuura inuu iman karaayo idana le ayaan rajaynaynaa. Munaasabaddan ayaa hibadooda farshaxanimo ku soo bandhigayeen Yogol iyo Quule oo ka mid ah farshaxanistayaasha Burco. Ugu horreyntii dhinaca farshaxanka sawir gacmeedka isla markaana ka tirsan waaxda bandhigga hibooyinka farshaxanka halkaraan ayaa si waafaq u sharaxay muhiimadda farshaxanka iyo qaabka wax loo sawiro, iyagoo sidoo kale si toos ah halkaasi ugu sawiray muuqaallo kala duwan. Wuxuu sawirayaa wixii uu arkayay oo u muuqanayay sida Mustafa oo kale aniga hadal inaan sawiro, warqadii baan soo qaadanayaa iyo qalin, sidaa uu yahay baan sawiraya. Mustafa waxna kuma kordhin karo, waxna kama dhiibi karo. Inta badan waa qaybta la oran karo, waa qayb sahlan. Qaybta kale waxa weeye qofkan sheeku xasuusanaya sheekada uu xasuustay, ama qof uu sheekanayaa uu tagaya sheeka caynkaasi oo jirta doonaysa, ama qisa caynka ayaa caynkaas dhacday, wuxuu sameynayaa uu ku bedelayaa gabigeediba. Laakiinse waxaa laga yaabaa inaanu sawir qof soo hor fadhiya aanu sawiri karin. Standard 2 ama waxaan leeyahay standard 1 markaana habaan sawirka bilaabay. Inta badan waxyaabahan sawiri jiray waxaa ka mid ah bugaagta sayniska casharada ku yaalla, oo cutub kastaaba waxa uu ka hadlayo sawirro ka turjumaya baa ku jira. Greenku waa kalarka keliyata ee ogolaada in laba kalar laga sameeyo. Ma jiro kalar labaad oo ogolaanaya inaad laba midab ka samayso. Kalar barmana oo ogolaanaya inaad laba midab ka samayso. Greenku wuxuu ka samaysmaa buluuga iyo huruudda. Buluuga iyo huruudda labadaasoo ka samaysmaa. Waliba buluuga wuu sii kala duwan yahay, royal buluug la yiraahdo iyo huruudda oo limoon ah, limoon la yiraahdo, ayuu ka samaysmaa greenku. Greenka markaan sameynay cadaan baan ku daray, background-kii baan mariyay. Koonayaasha waxaan ka soo geliyay greenkii oo rasiina waa background-ka quraan. Wuxuu ka kooban yahay waxa ka mid ah halkan kalarkaas halkan yaalla ayaa halkan yaalla. Wuxuu ku sawirmayaa casaan iyo yellow ama limoon ka loo yaqaano, inuu kana liimi baan loo yaqaanaa sama maaha liimi. Limoonku waxa weeye qayb ka mid ah huruudda oo laakiinse casaan xigeena. Labadan baa la isku darayaa ama mid ka mid aad samaynaysaa waa siraha ku jira artiska ka mid tahay farshaxanka. Rinjigan horaad yaloogaad marsanaysaa, kii kale kuu diyaarsan ayaa intuu kale kuu qoyan yahay ayuu kuu dul qabanayaayo kalaarkii kale kuu samaynaya. Haddaad dul mariso way isku darsan, marka isku darsan buu kalaar ku sabaxaya. Marka waxaad samaynaysaa, markaad kan samayso ayaad kana soo gelinaysaa kan sidiisa u samaysan kartaa, ama waxaad la sugaysaa la gaadhaysaa intuu kale kuu qoyan yahay. Gabagabadii martida munaasabadaasi Camirta ayaa su'aalo ku weydiiyey farshaxanayaashaasi iyagoo la Quule waa markii ugu horreysay ee bandhig noocan ah u gaara farshaxanka naadiga akhriska ee halkaraan ku qabto magaalada Burco. Yaasir Cabdillaahi Kaahin, Televishinka Caalamiga Star, magaalada Burco.